munaasabadani ayaa ka dhacday hotel ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kala ahaayeen 12 nursing degree program iyo waliba 16 umulisooyin degree program oo ka baxay jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa. Degree program kani ay ardaydan dhameysatay ayaa ah degree-gii ugu horeeyay ee jaamacadda ka baxa, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay ardayda dhigata jaamacaddaasi, dhalinyaro, haween, waalidiin, salaadiin, cuqaal iyo wax garad iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland iyo waliba xildhibaan Baar Saciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee wadani. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa oo isagu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay jaamacaddani soo martay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: taasoo ay aqoontu tahay arrinka ugu mudan dhisidda dadka, aqoontaana weliba waxaa ugu sii mudan aqoobaha farsamada ee wax lagu qabsanayo, aqoonta farsamadana waxaa ugu sii mudan aqoonta dhakhtarnimada ee jaamacadda Shifa ay imika iyada oo kuna bilowday, iyadoo kasoo bilowday weliba kortay oo kusoo bilowday macahad kaga soo bilowday kulliyad noqotay imikana jaamacad noqotay, ay ilaa imika waddo 15 dufcadoodna ay ka qalabi jibiyeen 14 intaa weliba waxaa kusii kordha in koritaanka aynu korayno barnaamijyada ay kalkaaliyeyaasha iyo umulisayaasha iyo shaybaarayaasha iyo qolada saydaliyada ama farmasiga ka shaqeysa intii hore diploom buu ahaa. Imika koritaanka aynu korna waxaa ka mid a diploomkii in aynu u bedelay degree, oo weliba koritaanka la koray aanu inaga imanin jaamacada ka imanin uu ka yimi wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda koritaanka aynu koray manhajka caalamiga aynu la qabsanay. Maanta idinku waxaa tihiin dufcaddiina halka ka baxaysa marka diploomi hore dhammaysateen barnaamijkii degreega oo ay 200 qaadanayaan ardayda kalkaaliyeyaasha ama af-Ingiriisiga marka la nursing clinical nursing iyo ardayda umulisooyinka ama midwifery-ga, labadaas bay maanta inay degreegii dhammaystireen ay ku guuleysteen. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalkiisa kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: aanu soo marnay maraaxil dheer adag oo waxbarasho, sababtoo ah waxbarashada caafimaadku waxbarashada kale way ka gedisanta. Bacdu way noo dadaashay khayr ilaahay ha siiyo, magaceeda alla ha raajo, iyadiyo maamulkeedaba waxayna siiyeen waxbarasho theoretical ah iyo mid practical. Waxaan kaloo leeyahay hambaliyo waxa weeye caafimaadku halka maanta dadku xaqiiqdii ugu jilicsan yahay caafimaadka iyo waxbarashadu. Hadal waa dhammaaday iyo waano dadaal baa laydinka baahan yahay. Waxayaa soo dhowaan baahan yahay in cilmi baarisa ku samaysaan maadaama maanta ta jaamacaddii ka baxay degree tiin. Waxaan ku soo gaabinayaa ha ku ekaan cilmigaagu halka ayuu ku ekaan cilmiga meel uu badan karo. Dalkan mas-uuliyadda waa laga wada yahay dhinac walba uu raaco iyaa hagaajin karto hagaajiyaaasibadatiiro marka qofka bukaada wasaaradda dhalinyarada jaamacadda wax aad ku soo baratay aad tirado Shifa wuxuu koora dalalayo shiik magaca labtiisa aad iyo aad waxaan filayaa inaad wax weyn halka ay noqon doonto. Waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba shaqadan aad haysaan marka laga yimaado islaamnimada iyo shareecada islaamka oo la barto. Baahida weyn maanta dalkan wuxuu qabaa caafimaad,
هدي راشي قال لي أقرب وحلاقي يا بقول ككل أقرب ترى يرو نقت نقاتير اللي يسوي بيج ميسا ما أنت إلهي وحلاقو ما هنلاقى إن هبله هبلك أم لي الله صار سارة ووح إلهي لاقو ما هنلاقى قبل قبل دي وحال كاسيكا هلا أقاسي ما أقود إتعلن تسرى سومالي لان ويسوقو أرضي داسي إيه ولي بتشام عاد الشيف في يونيفرسيتي مقالة دهر كيسة دردار نسوي شيء دي وحنا هذا اللي دي سي كم إذا حد عنو يدلوا ده عينه ومالي لان الدون إنه إن شاء الله تعالى إن النقطه مالين كسنتن إن wax laga qabtay meelo farabadan oo aynu qoonsanaynay in ay wax weeye caafimaadkeenu u baahnaa in wax laga qabto aad iyo aad baan mahadsantihiin waxaan aanu rajaynaynaa insha Allah ta'ala jaamacadu inay sii wadi doonto dadaalkeeda iyadoo laban laabi doonta tayadana aad iyo aad uga shaqeyn doonta علم بارستنا وحوي آذ وشقين دونتا قبا قبا دينا وحال كاسي شهادو ينلقو قدوسي ايه وليبا بلادو اردى دي دميستي چامعات شفا يونيفرسيتي ديگري بروغرام کا